وعبرتان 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 برواخ قارني وعبرتان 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 وعبرتان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. مقعد هو شرع محمد إبراهيم. إن شاء الله مادة فيزيكس جديد دونا جبتر كان كهالله ينوحي التهي ويف موشن أجبتر تو ويف موشن ويف موشن عيو أمر كان ربو وان كهالله ينوحي التهي جبتر كاني محوق ها أوفر فيو مكاكا بحنو آن ربو انا كهالله كو كونسبتي جبتر كان شرحينا كدبني بروبلمسكا وليها جبتر كان ايا شرحي دونا إن شاء الله كده بنروح كحجينينا سؤاله امتحانك 2019 2018 2017 إيه قصية ديس جبتر يا أمريكا إن شاء الله حليت دهنا أنت صومرك كوكوية هاي عشر كينا ويف كا محقق وحينا ويف can be described حلوقي هي as a disturbance إسقلا عيو that travels through a medium محقق مرة أمريكا دحيال from one location oo tagaya hirki to another location marka loo tagaya marka meel kale ayuu tagaya hal marka definition of the wave wave ka marka qaabka ku dhashay iyo real life ka nolosha waan sheegney maxuu aha u dhala karo types of wave hirka waxa loo qaybiya laba loo qaybiya mechanical waves iyo maxuu aha electromagnetic waves mechanical waves waa hirka hirir mechanical maxay marka r waves which propagate across America through marayo material medium dhaxyaal ay mara marka dhaxyaal ay u baahan yihiin mechanical waves marka xakamaynta marka u baahan material medium ka waa kuwan marka xakamaynta water waves hirka badda xakamaynta sun waves ka waa jabaqda hirka jabaqda wave spring waves ka waa moolada hirka dhasho string waves ka kuwa ka dhasho xariga iyo seismic waves kuwa ka dhasho waa dhul gariirka inta soo xalay su'aalaha marka waa mechanical waves waxaan u baahan yihiin maxuu aha material medium ay u baahan yihiin okay mid kale baad tabiska waves ka mid ah electromagnetic wave hala hirir maxuu aha birlab dynamite ah hirka birlab dynamite ka laa Soomaaliya waa electromagnetic waves xuddeena insha Allah terminology wixii terminology ina ku sheegno Soomaali ahaan oo ah marka hirarka birlab dynamite-ka waa maxay kani waa waves-ka which propagate through empty space vacuum kuwa marka vacuum ay u baahan yihiin empty space hadda waves-ka ani dhulada require uma baahna material medium sida kii hore u ahay u baahna material medium-ka kan uma baahno electromagnetic waves-ka uma baahno laakiin mechanical waves-ka material medium u baahan yahay waxa marka u baahan yahay maxaa kamid ah waxa kamid ah radio waves hirarka raadiyaha infrared radiation asan hoose radiation waxa la ahaa kah allah marka kahin marka infrared asan hoose kahinta asan hoose x-rays ka waflaaraha gamma ray waflaaraha ay kana visible light waxa wax ku aragna way what we can see waxaan ku arkayna way ultraviolet radiation allah midka xuga marka cinabka waxa la marka cinab sare allah kah cinab sare allah ultraviolet radiation waa midibka oo cinabka kale microwaves ala hirirka yar yar waa allaha microwaves ka intaan maxay marka allaha electromagnetic waves ka uma baahna waxaani material uma baahna waxa marka vacuum ay maran electromagnetic spectrum ka allaha jeeganta Soomaaliya waa jeeganta birlab dynamite jeeganta birlab dynamite electromagnetic spectrum ka marka ka hadleyno maxaa ka fiirineyna waxa la soo xalay kuwan waxa ugu horeeyo marka aragto radio waves ka marka ka bilaabo radio waves ka maxaa loo isticmaalaa radar waa qalab kala dhiga garoonka oo diyaaradaha lagu control radio radio waa loo isticmaalaa aftiis TV waa loo isticmaalaa waxa kala loo isticmaalaa wireless networking internet ka waa loo isticmaalaa kaas waa maxaa radio waves ka electromagnetic spectrum waxa kala kamid ah waxyaabahani loo isticmaalayo microwaves microwaves ma aragtay waxa isticmaalina cooking wax karinta samaan cooking karinta waxa kala isticmaalina cell phones ka telefoonka cell phones ka gacanta
ولا استعمالها لكن حبها انفراريد هلا محوها كانت شيء جيني انفراريد من كعسان كهوسة أو راديشن كا أو كهينتا محل اسم على هيد لامبس كل كا أما لالكا حاجة اسم على تي في ريموت كنترول كنترول كا مكان لا ربطنا بدشو أما أشدو وشد ريموت اسم علينا ما هو بحنا مركب ماتيريال ميديا ما بحنا انت مريسا فاكيو مريسا واحد سبيس ام تي مريسا فيزيبل لايت كا وام حاجة what we can see with our eyes وحال كي إيش هنا الم هو نين كواركينو وفيزيبل لايت كا هلا اسم عليها ألترافولت استنوا مع شعاع ألترافولت راديشن كا هلا محوها وعلب صري وراديشن كهينتا هلا اسم على هلا اسم على استرلايسرز سلايسر كا هلا جرم دلي رشيقه كله إنه جرم سكديلو حصل اسم عليها حاجة اسم على بلاك لايتس وفتينك مجدئة حيبها محوها لو استمعالك محيطها وعكمل حيبها أو أنا لهين أو أو صاحب لهين أو كلي مكل عقل سمين أو كلي يوم محوها هذا حاصل اللي هذا لهين أو بلاد ليتس كا وحيبها صار لو استمعالك أنا محوها كاس محوها وأن ألترافوليتك إيه السرية محل استمعال ميديسينكا دابد صراحة ميديسينكا لفه أو كلي محوها إلنا في محوها محوها نضيع شخص كله يوم محوها مدرس هنا الله فيرين الله فها أيام أمريكا لو يعني إكسري الله صار يا محوها هدول كسر جاب حجران عقل اسم عليا إنستري والشيء ده كله استعمالا أمريكا رشينكو كله أو حل أو باقي الجسمين أو كله ريسيرش كا الله اسمه كرا جام ري شو عاصل اسمع مدرس كا اسمع لنا ريسيرش كا اسمع لنا ينقل إنرجي إن تمر قول لي وحاصل اسمع عليا أمريكا marka marka la fiiro marka electronic spectrum ka arkayso wuxuu leeyahay barbarto ah marka yaa u yar radio waves ka u yar yaa ku socdo microwave waves ka maxaa ka fiirinay low energy ahaan marka loo fiiriyo iyo frequency ahaan marka loo fiiriyo marka waxa marka marka la joogo radio waves ka maxay tahay radio waves ka low energy way energy is aad u yar yahay low frequency rakaat ka yar yahay laakin long wavelength way herbaaysa badan marka fiirto arkaysa waa inta asimir ku amhay oo radio fiska yak soo micro fiska marka fiirso gamma rays waa amhay idin high energy way tamartayda aad u badan tahay waa high frequency rakaat ka badan yahay short wavelength herbaani u yiri marka magli fiir marka high frequency as kale gamma rays kale low low frequency as kale radio fiska kale marka waxaan su'aalaha ay marka ku imaan doonaan concept marka saas sharxeynaa saado marka su'aali aan ugu shaqeyno wa asugulayo inta sabab waxa marka wa electromagnetic spectrum ka aya marka wa hadleena marka waxa baan definition ka hadla marka had sheegina wa visible light ma inta radio waves ka microwave waves ka waxa sharxayni mu waay wave motion wave motion ka wa laba u qabayna sameen wa transverse wave e long titunal waves ka laba salo qaybiya transverse wave mahalla hala heerarka gudban Soomaaliya waa heerarka gudban sanad virska ma xurqaal filjikiisa laakin transverse wave mahalla is wave in which particles particles of the medium la xayalka move in a direction ay maray ku soconayaan perpendicular ku qotoma to the direction which the wave moves heerka ma shaqo qaqay hadu arkaysa sida ka muuqata jantuska fiiri waa maxay amplitude ka wuxuu amarka filara waan waxa amarka particularki iyo mediumka ku socday iyo waveka meesha u socdo maxay isku yihiin waa isku qotomaan waxa kala leeyahay marka xagal ah 90 degree ayaa ka dhalanaysa oo perpendicular isku yihiin marka sidii ka muuqato marka arki doona meesha sare waa crest meesha hoose marka waxa la lahaa dhidsan iyo maxay tour kaas xaalad marka waa transverse wave la marka hadii marka particularka mediumka daarashkiisa iyo darashanka hirka ku socdo ee isku noqdaan perpendicular waxa dhahayna transverse wave ayaa dhahayna wave motion ka mid ka labaad waxa weeye longitudinal wave sala markaa longi hirka waxa la markaa hirar dhirsan waxa dhahayna waa hirar dhirsan kii waxa hirar gudban waa hirar dhirsan markaa kan maxuu yahay markaa waa lagu dhigay wave waxa is wave waa which particles ka of the medium la xayalka move in a direction parallel waxa ku socdaa
mid barbara la ah to direction which the wave moves marka marka direction oo particular ka u leeyahay ee direction wave ka maxsaliin parallel waas barbar socdaan laakiin kiir muxuu aha direction ka mu particles ka ee wave ka waxa isku hayn barbardhigu isku haya marka marka hirka qaabka socana wave ka ad marka fiirno hirkaani compression inta maxa ka jiro ad isku dhimi cadaysa ka jiro kidba ma hay kala baxayaan maxaa meesha marka hir function ka ma hay distance xogaa baxa u dhaxeeyo kan waxa la laha marka waa longitudinal wave isa laha astama ule wave motion ka characteristic ule wave motion ka waxa uu yahay velocity keenan Soomaali xalla keenan keenan tum hawa marka wada distance covered by the disturbance fogaanta kufargareysay waxa hirka isku dhacay uu sameeyay in 1 second halka la baraqsi waxaa loo qana xadina velocity velocity ma halu cabira waa meter per second waxa ka marka imi hal beegal fiidiyo sa unit ka waa meter per second marka hal beegada cgs si mks waxa baa jiro laakiin hal beega oo si unit ka maxuu noqonaa waa meter per second ayuu noqonayaa marka waxa baa xadir ugu soo bedelay hadoo kilometer yahay ama centimeter yahay marka si unit ka maxuu noqonaa marka shaqeynayno waa meter per second ayuu noqonayaa laakiin astamaha u leeyahay wave ka period waxa la af Soomaaliya kal period ka waa kal period ka maxuu noqonaa marka waa isla time taken to make one complete cycle of wave motion marka ku sameeyo marka time ka ku sameey karo complete cycle waxa loo yaqaan waa period waa complete cycle marka ku sameeyo wareeg dhameystiran waxa dheena waa wave motion marka marka period ka kalka waxa lagu cabiraa idin halbeegada waa second wave saynad ku waa second waxa kale astama u leeyahay wave motion ka frequency rakaadka rakaadka frequency muxuu yahay waa is the number of cycles or waves per second waa amerika waa number of cycles ka halka second uu jiray ayuu noqonaya amerika halbeegkiisa maxuu noqonaa waa hertz oo ka imaaday 1 over second 1 over second waxa loo yaqaan hertz waxa la amerika frequency maxuu noqonaa asina waa rakaad Soomaaliya astaamaha waxa kamid ah wavelength waxa la af Soomaali hirbaac waa hirbaac hirbaac ama wavelength ga maxuu noqonaa waa is the distance between waa fogaanta u dhaxaysa two consecutive crests and troughs waa maxay thrust labo distance u dhaxaya crests waa maxay tuurta ama diisan adeeg karna fogaanta u dhaxaysa waxa loo yaqaan waa wavelength waa marka marka diisan marka dhahayno maxuu aha maxaa ka fiirineyna waxa ka fiirineyna maxuu aha hirkaasi for example marka ka fiiriyo marka fiiri this jantusta ka fiiri korba maxay waa crests waa marka laba kasta isku xigta marka consecutive kaasi distance u dhaxeeyo ama hoos imaad oo ah thrustka oo distance laba isku xigso maxaa loo yaqaan hala marka waa wavelength waa laha waa hirbaac marka wavelength ga marka maxuu kamid yahay astaamaha uu leeyahay maxuu aha wave motion ka ayuu kamid yahay laakiin astaamaha kale uu leeyahay wave motion ka amplitude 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 waxa la af Soomaaliya qoton waa qoton amplitude ka maxay tahay waa maximum displacement barbixinta ugu badan ee sameey karto on either side of undisturbed or resting position ka uu sameey karta la amplitude amplitude sidoo kale waxa dhahayna waa vertical distance ga oo 2 points u dhaxay karto laba barood vertical distance u dhaxay karto waa amplitude qotta kani maxaa lagu cabiraa waxa lagu cabireyna waa mitir ku cabireyna halbeegiisa waxa kamid astaamaha u leh hiska hirka face wajiga hirka waa wajiga hirka aan soo qaadanayna face ka marka waa labo the two faces the highest point meesha ugu sareysa maxaa lagu qaanaa taas sheegayna waa crest waa tour point ugu hoose waxa lagu qaanaa waxa laha diinsan Soomaaliya waa diidsan diidsan iyo tuur dhahayna waa fiiska uu leeyahay astaamaha uu leeyahay hirka intaas maxaa u dhahayna astaamaha uu leeyahay maxuu aha oo inta ah oo velocity aan qaato aan qaato period ka frequency ga wavelength ga amplitude ka fiiska inta dhahayna qolku xiga waxa ka hadlayna wave equation
wave equation marka waxa ka fiirinaa ba velocity of a wave is the product of wavelength and the frequency keenanta macalamintahay macalamintahay iskula fashada muxuu ah hirbaaci iyo xasuu fiirinaa rakaadka waxa loo yaqaan wave equation formula marka sa arkiisan velocity waxa uu ahaa waa lambda lagu dhiftay f lambda wavelength iyo tan f na frequency iyo tan inta this equation marka waa original equation ka asaa qiimeyn kartaa marka hadaan rabno velocity ga muxuu ahaa meeshii marka aan dhahayno waxa waa asaan qiimeyn karnaa oo marka rabo lambda maxaa ku leena velocity logo frequency marka rabo frequency maxaa ku leeli karaa velocity logo lambda da ayaa marka ku leeli karnaa sidoo kale velocity maxaa ku leeli karaa lambda logo t t waxa taagantahay waa period key waa t waxa taagantahay waa period key marka formula equation ka marka maxaa waa marka velocity loo lamid yahay lambda lagu dhaftay frequency ka saxay loo yaqaan wave equation marka ku fiirno real life marka u fiirno example ka marka soo qaadano hala marka hirbaaca hir ayaa ah ever ribic 7 meter harakaadka hirkuna waa 480 hertz hadaba waa maxay keenanta uu leeyahay hirka ah problem waxa ka dhigna af Soomaali sabto ah waxa la rabaa ardada inay ogaadaan muxuu aha inay luqadana ku bartaa ingiriiski af Soomaaliyani yahay waxooda luqadada hooyo ee maadadii ku yaqaanan oo sanad tartamado kale ama marka la tartamayo kale waxa lagu weydiyaa af Soomaali lagu weydiyaa waxa lagu ardayaa soo af Soomaaliya ingiriiska wax ku yaqaano laakiin af Soomaali uu qoolin su'aashi oo gafo marka aan la marka maad kasta marka aan qaato certificate terminology ga marka in xog la saaro si hadduu marka ardiga ama tartan u galo ama imtixaan ay qaado oo ah oo luqadeen hooyo Soomaali uu qaado inuu marka wax keenin karo oo ah sababtoo ah maadada waa maad kasta isku mid luqadaha kala duwanaadaan laakiin waxaan marka luqadada hooyo ina maadada waxa ugu taqaana shardu waa oo waxa ugu taqaana laga weydiyo si maadooyinka cilmiga ah waa muhiim wad waxa wax ka fakar karaan adoo wixii yaqaano laakin muxuu aha muxuu aha shay weeso marka fiiskiisa marka laga hadlayo terminology-ga la fiiriyaa maxaa laga fiiriyaa marka waxa la fiiriyaa halbig hadaa fahmay saata terminology-ga luqadi maxaa ka fiirinay waxa ka fiirinay muxuu aha halbig la fiiriyaa halbig muxuu ku sheegaa halbig wuxuu sheegayaa wuxuu yahay macnaha hadda salaahan marka hertz arko maxaa ku soo dhacay frequency ku soo dhacays hertz arko frequency ku soo dhacays muxuu aha marka arko kale newton waxa ku soo dhacays force ku soo dhacays wajida maxaa marka arko newton per meter waxa ku soo dhacay waxa ku soo dhacay ama pascal barishka ku soo dhacay marka waxa laga fiiriyaa problemka hadda ardayda si aad u anfacaysa oo ah maxuu aha tartamada kale ka anfacaysa maxaa la fiiriyaa marka halbayga la fiiriyaa marka problemka halbayga sarac kidoo faham marada marka aad taqiina ku tatbiiqi hadda fahmayso maxuu af Soomaaliga oo ku dhisan yahay the problem marka this problem maxaa dheena marka had maxaa lagu leey hirbaaca hir ayaa ah ever ribic 7 meter harakaadkiisu waa meego waa 480 hertz hadaa waa maxay keenanta hirku leeyahay waxa shaqeynaya wifi ku shaqeeyay marka lambda maxaa haysana waa ever ribic 7 meter harakaadka maxaa haysana waa 480 hertz hal ma waxa keenanta marka formula maxay ahayd keenanta maxaa ku jirnay lambda lagu dhiftay frequency ku beddelo marka lambdada maxay isna waa ibn 7 meter lagu dhiftay frequency go ah 480 hertz waxa ku soo baxay 306 meter per second second kiiba waa meeqa waa intaas velocity u jiraa waa 306 meter per second oo meter per second ku imaanaya hertz kala beddelaya hertz waxa la mid ahay 1 per second marka 1 per second ku marka xalqana meter per second marka this problem kam xoon noqdo marka keenanta hirkaani waa meeqo waa 306 meter per second. Okay? Pointiga ugu xiga waxa ka dhana properties of waves astaamaha uu leeyahay hirka. Astaamaha hirka uu leeyahay taas shay overview aan ka soo bixinay. Waxa uu horeeyo rectilinear propagation. Hala marka socodka magu yahay propagation waa macnaheeda xariiq toosan waa marka oo hirka ku soconaya. Hadana propagation ka marka macnaheedu maxuu yahay minus wave travel in straight line hirki wuxuu ku soconayaa dhab toosan ayuu ku soconayaa hirka qas waxa loo yaqaan barbarti ugu horeeyo rectilinear propagation la marka kalmad waxa la reflection reflection wuxuu yahay hala hir noqot
Somalia hirnoqot ala reflection terminology saxda ah ee marka la marka buugto ay yeelan Soomaaliga oo ay ku ah form 4 form 3 form 2 Soomaaliga oo ah manhaj kor wayela arday marka waxa la rabaa inuu raadiyo akhristo oo wixii terminology ah waxa meesha ku yaal siiba form 4 ka form 4 ka bench kiisa ugu dambeeyo waxa ku yaalo terminology ga Soomaaliga ku yaal marka marka ma la saaray raadiya muxuu aha terminology ga muxuu aha manhajkeena reflection waxa la marka waa hirnoqot hirnoqot reflection ka marka laga hadlayo marka hirnoqotka macnaheedu muxuu yahay marka akor wuxuu dhaaween wave strike wave ka marka ku dhaco surface dul duleeda ku dhacay marka wave ka ku dhaco marka dushaasi muxuu sameeyna and bounces off walaabana marka bounces off and bounces back dib u laabana marka hadda ka arkaysa jaantus ka fiiri jaantuska waa maxay hirki uu ku dhacay marka ku dhacay kadib muxuu sameeyay ku waxa marka strike ayuu ku dhacay uu sameeyay kadibna uu laato bounces back dib u laato marka saad fiir marka arto biya badda marka tagto badda ee hirko kale wuxuu ku dhacaa ko wuxuu ku dhacaa dhagax jamalka ku dhacaa marka jamalka ku dhacay muxuu sameeyna uu laabana marka sawan marka markuu laabto maxaa waa marka waa reflection marka waa reflection hirkaasi marka reflection kaasi muxuu sameeyay marka ee muxuu ahaa dib ayuu laabana sida ka arkayso jaantuska oo hirki dib u laabtay waxa loo yaqaan properties kaasi muxuu noqonaa waa reflection la marka waa hir noqod ee saddex ala refraction refraction ala hir qolocsan ala hir qolocsan hirka inuu sameeyo qolocsan refraction ka waxa marka qolocsan garmo sameeyo hirka ee maadeena occurs when waves deviate marka kala xido from their original path w ku saacday ayuu marka deviate kala xanaya while passing from one medium hal dhaxyalo maraya to another of different optical media iyo waxaaba kala kala duwan si aad ka jaatoos ka fiiri different medium mara soo marka muxuu sameeyay marka hirki leefiyad jihadi ayuu marka muxuu aha oo arkayso saanu socday kadib jihadi way isbedeshay marka marka jihadi hirka isbedelo original baski oo ahay oo sameeyay qalocsan maxaa loo yaqaanaa refraction la marka hala refraction astamaa waxa kamida hirka uu leeyahay diffraction diffraction soo waxa la hala baahid ha gadal baah gadal baah ma baahid diffraction kuma xuro qana marka waa isla janji of wave path when passing through janji hirka waxa ku dhaca marka isbedel marka uu maray marka slit ama abarjar oo meel yar dalal fiir dalalka soo maray kadib maxaa dhacay uu kala baah marka uu kala fadhiisama sida ka arkay jaantus ka fiir jaantuska ma ku cad hirki wuxuu sameeyay marka muxuu maraya marka doorka soo roobay marka marka doorka mar muxuu sameeyay uu kala yaa marka muxuu sameeyay marka kala yaa diffraction uu sameeyay ka soo hadla markaasi diffraction waa gadal baah ama baahid hakimada astaanta shanaad uu leeyahay hirka interference interference waxa la isdhexgal hala isdhexgal isdhexgalka marka maxaa ugu muhiimsan hirkaasi inuu hirka marka isdhexgalka muxuu sameeynaa hirka la hirka dhexgalayo maxaa hir weyn arkeysa hirka inuu dhexgalo kii kar meesha ku dhumaya Soomaan mid kale ka kale hadana soo galaa marka ala constructive interference iyo destructive interference ala marka mid wax dhisaayo iyo mid wax dhumaya marka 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 dis marka waves ka marka maxaa dheena interference ka maxaa maybe inuu constructive interference oo destructive interference marka constructive interference maxaa la qaraa oo garmo dhaca when reflected waves waves ka marka noqon sameeyo that are in phase wajiga hawirka with a incoming waves mid kala marka iska hor imaanaya marka aan destructive interference maxaa oo kor garmo dhaca when waves that are out of the phase wajiga ayuu marka wa dumaa markaas marka soo dhacaan marka hirki ayaa baabaa marka kaas waxa laha maxaa interference jaamacaddu waxay ku haysaa 12 kulliyadood iyo barnaamijka daraasaadka sare kulliyadda caafimaadka medicine kulliyadda engineeringka oo ka kooban architecture civil engineering iyo electric and electronic engineering kulliyadda culuumta caafimaadka oo ka kooban medical laboratory science public health microbiology midwifery general nursing clinical officer iyo nutrition kulliyadda beeraha agriculture oo ka kooban animal production crop production iyo agricultural engineering
كليادة حنانة دا حولها فيتينري أو أيها سيماني سو فيتينري أن ميديسين كليادة كمبيوتر كاية معلومات كتكنولوجيا دا أو كوبان كمبيوتر ساينس Information Technology IT يو Enterprise Networking كليادة دا قالها يعلون تمامولك أو كوبان Marketing Business Administration Finance and Banking Project Management Economics Accounting يو Statistics كليادة سياسة دا يمامولك قود أو كوبان Political Science Public Administration يو International Relations كليادة شرعية يو قانونك أو كوبان شرعية عن لو لو أو كبحية لقدة إنجريسك يو شرعية كليادة وحبرشادة أو كوبان Geography and History Islamic Studies Arabic Language Social Science Math and Physics Biology and Chemistry Chemistry and Biology iyo physics and math kulliyada adabta iyo culumta insaniga oo ka kooban social work geographic information system history and civilization english language and literature arabic language and literature journalism and information iyo geography waxa ku jira markaa waxaan ka hadleyno oo hirka soo gal karo jabta kaani standing waves ama standing waves wif waa maxay oo ah boner leh waxa taagan halayna wuxuu ahaa stationary standing waves ee allaha standing waves kaas marka laga hadlayo wuxuu ahaa superposition ki waxa wasala fiirina waves ka inuu identity ka leeyahay amplitude ka isee amplitude inuu yahay iyo frequency isku mid yihiin marka soconayo speed ka ku soconayo ama direction-kiisa inuu noqdo mid opposite ah ayaa laga fiirinaya formula marka hirka marka aragto wuxuu noqon karaa string fixed both moolada samxariga inoo marka labada dhinac inuu ku xiriyaa sa arkay safiirad maxaa ku wala meeshaasi marka fiiriso fixed ka muxuu yahay labada dhinac ka xirintahay muxuu ahaa tubadani dhirkaas maxaa waa marka waa L1 inta maxaa loo yaqaan horo soo sheegney waa muxuu ahaa wavelength ga way marka nood iyo antenood akhri la karo waxa loo sheegay segment saameysha imaanay oo in ah markay tahay marka fixed ka marka string boss in diska this formula aya lagu helaya marka oo L waxa la mid tahay number of segments ka loo dhaftay lambadada loo qaybiyo labo frequency waxa lagu yiraa number of segment ka loo dhaftay velocity loo qaybiyo 2L sasa marka ku leena markay tahay boss fixed ka markay ka tahay okay marka position waxa dheena markaasi anti node iyo node ka node waxa la hadlaa position ka amplitude marka zero noqdo waa node sa dheena anti node waa maxay waa position ka amplitude ka marka maximum uu gaaro marka hadii marka string ga fixed uu yahay 1n ki yahay waa kana formula kan ay idina ku leena mesh 2l ahayd aya naqalayso 4l n xutaanintay waa sigma number of segments ka uu leeyahay inta calool oo yeeshay ayay naqaneysa marka waxaan galeyna problems ka oo leeyahay muxuu ahaa this chapter problems ka intaan galin marka muxuu ahaa xafirina marka intaan ka soo hadlayne waa overview aan ku soo sameeyne muxuu ahaa wave motion ka uu leeyahay ayaa marka chapter kada intaas si maxaan galin marka problems ka ayaan wax uga kidibna imtixaanka jawaabi waxa gali doona laga qaaday 19ka 18ka iyo 70ka waxa galin marka problems ka marka chapter 2 oo wave motion ka problems ka gali doona kadib imtixaankaana wax uga su'aasha kubad marka aniga badana wax sheegina insha Allah Soomaali sa u fahantiin oo ugu faa'iideysteen waan xalinayna insha Allah string moolahaas ayaa leh transfer wave waxa la hir gudban of 35 centimeter wavelength hirkaasi gudban hirbaciis waa 35 centimeter traveling along it ayu ku soconaya if it vibrates hadu marka vibrates sameeyo oo ku sameeyo kun 180 hertz macnaheedu muxuu yahay rakaadkiisa waa maxay waa 180 hertz way what speed is the wave propagating hadaba waa maxay xawaaraha uu ku soconayo hirkaasi marka su'aasha Soomaalida waa kaas answerka given kam haysana lambdada waa 60 cm oo rubac ah frequency waa 180 hertz velocity maxaa ku leena formula watana velocity maxaa la mid tahay lambda lagu dhiftay f lambda maxaa haysana
سنتيمتر كحو بدلينا اس اي يونت كو متر اه بقول وغيب و 0.5 متر غلفتي بقول سديتن ما حاصل بحاي مركا و لحدني صدح متر بالسكن مركا كينانتا محو هيركا بروبلم كوبات وحو نغنيا لحدني صدح متر بالسكن سيش لبات اوتر ويف هير هيركا بيها with a wavelength وحو ليها هيربع او اه صدح متر اسبربوغيتر ايو كسعانيا with a speed حواري او اه صد 11 متر بالسكن هذا هو ما هاي what is their frequency حركاتكم حول غنيا أمريكا this problem okay question two لم تدا ربع واحد صار صدح متر كان أنت واحد صار 11 متر بالسكن حركاتكم حول غنيا أمريكا frequency مع كلنا حركاتك فلسطين لغة لم تدا كان أنت تبي 11 متر هاي 11 متر بالسكن لم تدا إنه واحد صار ربع صدح متر وسكو غابي وأفر هرتز متر بالسكن متر متر صار بحين وأنا في السكن يعلم إذا هرتز مرك مرك حركاتك بروبلم كاني محونا غضي وأفر هرتز بروبلم كحلنا وبروبلم كمان جبتر 2 واي بروبلم كجبتر 2 بوجا فون فوركا أي حلنا هنا سويش دحات مرك إفري كويش نحكي شيء جينا في صومالي ترمول جيجا على مرك سن ويف هرجة بقيت إن ستيل ريل هاس أيوله فريكونسي حركات أه لحب قرأت هرتز أيوله إف ذا ويف لنت مرك هرباعة هدو يا مركا 18 متر what is the speed of the sun wave هذا هو محي حوارها هيركا جواغدا حوارها هيركا جواغدا question 3 given كان انت حايس اده ركاتك حايس 600 هرتز محوها لمدد حايس 10.5 متر كان انت محو نقرا مركا فيلوسيتي محكولين فلسطي على الاول في كوشك محوها لمدد الولد فريكونسي لمدة و 10.5 متر هاي السنة فريكونسي اللي حبغلها تهرتز سكولو فوق و اللي حكون شنبغل 8 متر برسكن كان انت مركا بروبلم كسد حاد و اللي حكون شنبغل 8 متر برسكن بروبلم كحقوق جرنا محوها جتر 2 ويف موشن فون فوركا سويش افرات وحيلاد هاي what is the wavelength وام حي رباعة of a wave here with a frequency ركات كيسة او يهي كونتن هرتز هذي if the speed حوارها of the wave هركة او يهي سدح بغل احفاد شام متر بالسكن هذا ما حلق عربا ربع على عربا ما حاقفن اه ركات كي يحاقفن اه محوها حوارها كويشن فو هذا هو كويشن فور سامان ويفلنسي على عربا ويفلنسي مركا ما حاقولين مركا فلوسطي او لغوية فريقونسي فلست يحاي سلطة بغفر شمت بالسكن فريكونسي كونتن متر اسكو غابي والليح دبع السيال متر هده سوبي حوني ابرسوميتم حونو غنا واتوو متر مركا مركا هرباعة ديس بروبلايم والليح دبع السيال متر اوكي سؤالي اولي كجرنا سؤالشا شنات بروبلايم كا جابتر تو ويف موشن كا فانفور كا اي حالين هنا ما دو فيسكس كا سرتن راديو ستيشن حرونتا راضي اه بوركاستي ورباهينتا معنا ورباهين دو معناها راضي اه ايا اه معوها اه ركات كيسا كن يلح بغول كيلو هرتز ركاتك مركا ركاتك معوها ورباهينتا راضي ايا اه كن يلح بغول كيلو هرتز حوارها راضي يعني محونا غنا وصدح الولفتي طمان كجو بارن طمان سنتيمتر برسكن هذا هو محاي محوها هربان وحلا مغلا محوها هيركا بروكاستي لما غلا كرو محونا غنيا أو محا مغن محاي سنا فريكونسي يمحونا غ محاي سنا فلوسيتي محانا جم غمرك محا مغمرك رباعي مغمرك رباعي لما غلا كرو مركا محونا غلا بروكاستي والباين تس أمر هذا لما غلا كرو محونا غن سويش مركا محا جيفن أه محا جيفن أه فريكونسي محاي سنا كل لحم بقول كيلو أرتس فلسطين وحاي سنا سدح الأول في تطبيق جبر طبعا سنتيمتر برسكن محا مغن لمدا مغن فرمان محا كلنا مركا لمدا مع الأول هو في كوشنكا فلسطين لغة بفريكونسي فلسطين محا سنا وحا مركا هراء يقصر شيء اس اي يونت خال استعمالها سنتيمتر كمال بدلا متر لو بدلا سنتيمتر متر محا الحجر بغول وغاي مركا بغول وغاي لو ايبرا باش كم بحيسو محا نغينا وطريتا مستين باور ايد متر برسكن ولو غيبي محا غوبيننا كيلو هرتز كم حلو بدلا هرتز كيلو هرتز هرتز كم حقد حي يكون او دحيو كل في مركا كل لحم بغل كون كلف وهل من لحم بغل كون هرتز انا غير سامرك
marka isku qaybi maxaa soo baxaya waa 187.5 meter marka lamda muxuu ahaa irbaaca idaacadaasi muxuu laga maqli karo muxuu ahaa muxuu noqonaa waa 187.5 meter ayuu noqonayaa wii waxa ku jirna su'aalihii problemska chapter 2 muxuu ahaa form 4 su'aasha lixaad microwave travel hirka microwave ka amerika aad ku yar travel ayaa ku safraya through space meel banaan at a rate dhaqsi ah 3.5 ku jibaaran 10 meter per second rate ka ama xawaaraha ku safraya waa maxay waa 3 times 10 to the power 8 meter per second hadii marka hirbaaca hirka uu yahay 280 meter hadaba sheeg maxaa laga rabaa su'aasha a frequency rakaadka su'aashana ba maxaa laga rabaa period oo kalka ah problemka Soomaali waa ka su'aasha la hadba marka halkeeda fiiri keenanta international hirbaacan international ee maxaa laga rabaa rakaadka laga rabaa rakaadka maxaa lagu helaa keenanta loo qaybiyay muxuu ahaa hirbaaci keenanta maxaa isla waa 3 times 10 to the power 10 meter per second oo loo qaybiyay lambadan maxaa isla 260 meter marka sarsa unit aad 200 u qaybi 2 meter marka isku qaybi maxaa soo baxaya waa 1.5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 10 oo hertz ah rakaadka marka muxuu noqonaa waa intaasi isla problemkaani waxaa laga rabaa kalka ama periodka kalka maxaa lagu helaa 1 over f hal loo qaybi frequency marka hal loo qaybi frequency aad soo saaranay oo intaan ku bedelo marka marka isku qaybi inta maxaa soo baxaya waa 6.67 lagu dhiftay 10 ku jibaaran laga jaray 10 oo second ah jawaabta marka kalka muxuu noqday problemka lixaad ee muxuu ahaa chapter 2 waa 6.67 lagu dhiftay 10 ku jibaaran laga jaray 10 oo ah ilbiriqsi ama second isla problemka ku jirta su'aasha todobaad problemka train emits train aan bixinaya sound trainka marka wuxuu bixinaya dhabaq of wave oo hir ah ayuu trainka bixinaya dhirka marka hirbaaciisa waa meeqo ever 6 meter wide rakaadkiisa waa meeqo 550 hertz hadaba sheeg keenanta trainka laga rabo marka su'aasha todobaad maxaa given ah hirbaaci waa ever 6 meter frequency waa 550 hertz velocity aan saarno velocity maxaa ku leenaa wifi ku shikeena lambda lagu dhaftay f lambda waa intaan haysta 0.6 meter lagu dhaftay rakaadka 550 hertz isku gara waa 350 meter per second keenanta marka maxuu waa trainka waa intaas keenanka trainka waa intaas su'aasha ugu dambeysa oo ah chapter 2 wave equation problemka sideedaad markaan fiirino fanfoorada maxay u dhacaysaa sidatan hal 20 meter long string fibrates macnaha string ama xarig dhirkiisu hal 20 meter ayaa marka fibrates sameynayo giriirayo marka xarig dhirkiisu hal 20 meter ayaa giriiraya wuxuu leeyahay 4 segments 4 segmenti uu leeyahay marka xarigga giriiro waa maxay 4 calool ama segmenti weelana hadii marka xawaaraha hirka uu yahay 300 sekikiiba muxuu noqonayaa dhirka moolada marka what would be the wavelength of the string muxuu noqonayaa marka hirbaaca xarigaas marka dhirbaa xariga marka waxa lagu shaqeynayaa concept-tii marka dib ugu laabano fix waxa soo sheegnay stringa inuu yahay fixed both ama one end muxuu ahaa one fixed ka samayn formal marka ku shaqeynayna dhirka xal u sii 120 meter number of segments ka 4 way keenanta waa 300 meter per second maxaa laga rabaa hirbaac hirbaac maxaa lagu heelaa hirbaac lagu heelaa velocity loo qabay frequency laakiin frequency ma hayo kow maxaa ku qasbanahay ina frequency soo raadiyo frequency maxaa lagu heelaa number of segments lagu dhiftay velocity loo qabay 2l number of segments waa 4 lagu dhiftay velocity waa meeqo waa 300 meter per second oo loo qaybiyay 2 lagu dhiftay dhirkana waa meeqo 120 meter marka maxaa soo baxay marka waa 400 hertz maxaa helnay string gaasi ama mawlada xarigaasi rakaadkiis waa 400 hertz aniga waxa laga rabaa hirbaaca laga rabaa marka hirbaaca ama velocity waa 300 meter per second maxaa soo helnay frequency ga waa 400 hertz isku qaybi waa 0.75 meter marka dhirka hirbaaca xarigaasi waa 0.75 meter intaas markaa waxa ugu baxayna chapter-ka labaad
فانفورادا تيكا مركان سون غلو ويف موشن كا مخا او جيري امتحانكا ساشي كوبات وحي لهداي اي ويف هيركا ترانسفيرس او غودبا ترانسفيرس سميا انت مركا ما قالنسي اوبشن مولكولس او اي ا بيو انرجي ا سيو ماترا بيو فورس ا كوسبت ما قديب قولا منو ويف كا لبا قيبن مخو اها ميكانيكال ويف iyo muxuu aha electromagnetic wave soomaan hirka mechanical wave muxuu aha mechanical wave muxuu aha waxa qaado hirka muxuu baahanyahay material medium u baahanyahay mechanical wave electromagnetic muxuu aha marka uma baahana medium marka la hadlayo marka wave transferiska maxaa qaado hirka waxaa waa energy qaado marka waa tamarta laakiin haddii la marka wave transfer through atom bar wave ka waa medium matter ku noqonaya marka haddii marka su'aasha option ka barkay isku dhaw energy iyo matter laakiin yaa sax jawaab sax ma la qaysaa energy waa sababtu maxay tahay transfer ka wave ka energy ya qaad qof hadda aanu wuxo al hadlaa telefoon kula hadlaayo qofku wuxuu hadlaa muxuu bixina sun wave ka baxaa energy baxaya marka marka wave ka transfer ku sameeyo energy ku sameeyo marka option ka ee su'aasha kubad ah wave transfer iska maxaa gudbiya ma molecule-sa ma tamartiya ma maadada ya mise xoogi maxaa gudbinaayo oo sax ah jawaab sax ma la qaysaa waa b oo ah energy ama tamarta marka numbers ka soo qoray imtixaanka numbers ku jireen way marka number 3 galeena number 3 macnaheedu waxa uu yahay isla su'aashaasi 2017 ki number ku ka ahay waa macna number 3 uu ka imtixaanka sadex waxa uu leeyahay what is the frequency waa maxay rakaadka of ocean waves hirka bada waa maxay rakaadka hirka bada that half ka soo leh speed xawaare oo ah 18 meter per second hirbaacisna uu yahay 100 meter uu yidhaahdo barwaaq ka soo dhaca marka maxaa laga raba rakaadka laga raba hirka bada hadii xawaaraha uu yahay 18 meter per second sidoo kale wavelength-ka hirbaacna ma aqwa 100 meter marka ana qana wave equation-ka hadda ku soo shaqeynay wave equation-ka maxaa la mid ahay wave equation-ka maxaa la mid ahay v maxaa la mid ahayd lambda lagu dhaftay f sameen lambda lagu dhaftay f aniga maxaa laga maqan frequency ka maqan frequency maxaa ku yeleena velocity oo loo qabi lambda frequency velocity maxaa isna waxa lagu sii velocity 18 meter per second waxa lagu sii 18 meter per second oo loo qabi lambdadeeda waa meeqo waa 100 meter waa 50 meter marka la isku qaybiyo waxa soo baxaya maxaa 0.36 waa 0.36 oo ah maxaa laga rabaa oo hertz ah waa 0.36 oo hertz ah marka su'aasha saddexaad jawaabteeda waa xasaxa marka nambarka C waa ever ribic saddex leh hertz ayuu noqonayaa isla waxa uu jiraa imtixaankii 2017 ayaa ku jirnaa ee maadada fiisikiska gaar ahaan chapter 2 wave motion waxa uu imaaday su'aasha lixaad maxay sheegaysaa su'aasha lixaad waxay leedahay okay which of the following radiation is kaahinta soo socda kaahinta soo socota isuus maxaa loo isticmaalaa for sterilizing food in lagu jeermis dilo raashinka marka sterilizing food ka marka ka hadlayna electromagnetic spectrum ka waxa sheekeynay waxyaabaha oo ahayd muxuu aha yaa marka ah jeerm dilo ah lagu dilo jeerm diliska lagu dilo ay xal u sii alpha ray b x ray lagu sii c gamma ray b beta ray marka maxaa saxa siyaasaha oo ah gamma ray gamma ray maxay tahay waa sterilizing food ila marka lagu dilo jeermiska marka su'aasha lixaad imtixaanka 2017 ka jawaabteedu waxa noqonaysa multiple choice ka su'aalaha ah su'aasha number C oo ah gamma ray okay su'aaliyo ku jirnaa 2017 su'aasha dad maxay leedahay a teacher macallin askis ayaa weydiinaya a group of students koox arday ah tools say isticmaalaan a ruler mustard to measure say u cabiraan the amplitude qotanka of the wave oo leh hirka shown below ee harsus macnaha jaantuska soo socda between which of the following points baraha soo socda should the amplitude be measured baraha soo socda qotanka inta laga cabiray qotanka muxuu noqonayaa marka marka sida ka arkayso jaantuska fiiri jaantuska fiiri hirka waa haysta marka points lagu siiyay marka oo u e z v x lagu siiyay marka amplitude ka dadaw soo sharxanay dib ugu laabo amplitude maxay doortay waa maximum displacement oo hirka leeyahay oo ahaa hadda si ka u dhaan maxaa ahaa waa vertical distance oo u dhaxaysa between two points
ayaa dhahayna marka amplitude walida marka answerka muxuu noqona point v iyo point x walida waa vertical distance marka point v iyo point x ayuu noqonaya marka jawaabta maxaa qorneed a oo point is u iyo z b point is v iyo x c point is w iyo y d oo ah x iyo z taas saxa marka waxa saxa b oo ah v and x taas oo saxa waa su'aasha sideedaad ee imtixaanka labada kun iyo todobadii su'aasha tmisdadaad imtixaanka 2017-ka waxaa lagu dhahay which property astantee of waves hirarka is illustrated by diagram jaan tusikaani astante sheegayso marka constantmarka dib ugu laabano hirka maxaa dhahayna barbs of wave maxaa ka mid ahay waxaa kamid retina propagation refraction refraction diffraction interference intaas yuu ka yahay marka astantu ku yahay maxay marka waa uu sii given maxaa ah a waxa uu sii refraction noqoshada refraction qalocsanka diffraction baahida interference isdhexgalka marka jaantuska fiiriso maxaa kuu soo baxayo hirkii strainlin uu socday jahadiisuu ka wareegay marka muxuu sameeyey bendin uu sameeyey marka bendin waa maxay uu qalacsoomay qolac uu sameeyey marka meeshuu ku socday marka jaantuska fiiriso refraction qalooc ku dhaca marka markii tee saxa waxaa saxa 18-ka waxaa ka saxa su'aasha b oo ah refraction waa marka sababta maxaa astaamaha laga helo oo ah refraction muxuu ahaa original bathka markuu ka leexdo oo bendin sameeyo waxaa la refraction haddaba marka jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa waa b oo ah refraction okay intaas marka maxaa naga soo galay imtixaankii 2017-ka muxuu ahaa intaas ayuu noqonayaa maadada fysiska gaar ahaan chapter 2 wave motionka intaas marka kasoo gashay intaa marka soo qulaaseenay waxaa galayna marka imtixaanka examka la qaaday 2018 marka chapter 2 wave motionka maxaa ugu jira ayaa fiiri doonaa okay saa aragtiin su-aasha kowaad maxay leedahay which of the following electromagnetic waves hirarka birlab darameedka soo socda has the highest frequency yaa iska leh rakaadka ugu badan rakaadka ugu badan yaa iska leh waa soo sharxanay markaa sharxanay qasabtii maxaa soo dhahnay muxuu ahaa qaar waxaa laawisti qaar haysti laawisti yaa ahaa radio waves muxuu ahaa laawisti frequency laawisti energy long muxuu ahaa wavelength laakiin markaa fiirino gamma muxuu ahaa highest frequency highest energy iyo shortest wavelength hadda marka yaa aha marka hirka birlab darameedka ee ugu badan ee leh frequency ugu badan ma a x-ray ma gamma ray c ultraviolet miya d infrared waves miya yaa saxa waa b yaa saxa oo gamma ray gamma ray maxay leedahay waa highest frequency marka noodka u laabato oo u laabato electromagnetic spectrumka oo arki kartaa inay leedahay muxuu ahaa highest frequency imtixaanka 2018-ka su-aasha koowaad maxaa saxa b a saxa oo ah gamry su-aasha tomanaad oyida one ila ten marka two iyo three iyo four iyo jabtar is kale waay laakiin jabtar two bis aanan cabaaraay muxuu ahaa wafmashu maxaa soo geli karo marka su-aasha tomanaad ee imtixaanka 2018-ka maxay leedahay ee student arday sheekis ayaa luxaya the end of a rob xarig oo luxaya marka jaantuska arki doontiin qaabka u ruxayo aka hala marka student arda sheekis ma hor ruuxaya the end of a rob xarig with a frequency rakaadkiis ma qway xarigaasi waa hal dibcshan hertis cosine with a wavelength ma hokeena marka herbac oo ah ee dibc 8 meter to traverse ugu socdo along the rob xariga what is the velocity of the wave waa maxay keenanta hirka keenanta hada marka jaantuska fiiri jaantuska waxaan fiiri markaan fiirino kan marka students marka maxaa haysan maxaa naga maqan marka velocity akaa maqan soomaali velocity maxaa iguli jiri waxaa kuweli jirnay lamda lagu dhiftay frequency marka hal dhibc shan ku dhufo hal dhibc shan maxaa kudhufanaysaa waxaa kudhufanaysaa muxuu ahaa eber dhibc 8 meter waxaa kusoo baxay hal dhibc 2 meter per second marka su-aashaani waxaa saxa tomanaad qaybta c a saxa oo ah hal dhibc 2 meter per second isku dhufo velocity waxaa lagu helaa lamda lagu dhaftay muxuu ahaa frequency-ga su-aasha sheegaya su-aasha waa question two
كوشتو غيبتا بربا لمسكا واي امتحانك 2018 سؤالش محي شيكيس امريكي سؤالش واطن محمد شيكيس محمد بحولو حيا الرب حرق ولو حيا up and down كوري هو سو حرق ولو حيا تبرلويس سو قولش امريكا قولا لاتو the wave هيركا as shown below the waves امريكا are not reflected هيركاني ملابانا يا دوال دربي مسوع لناي صار تفيري دربي جوالك أوجده هيرك مركب أبو حي محمد محوا مركب الشيك والصمانية قعنتوا كل حياة موجودة قعنتوا كل حياة مركب حكلوها قعنت أي كل حياة سؤال شو مركب لجارة محيط مركب سؤالها لجارة وطن إيه محل لجارة draw an arrow on the diagram حسب رسالة صور فلار to show كتسنس the direction جهادة in which the waves transfer energy waves كم يشوا أصعدوا waves كم يركب يتوسع على يعني توسك فيري waves كم حاليا أمريكا the waves from from Hanley to the wall from Hanley to the wall مركب أمريكا جرافك سعرته waves كهور كيس محكو غرينا this arrow الوغرة this arrow معناه محوي هاي from أنت كتجلس Hanley عندي سا أنت تجلس to the wall مركب بقى سؤالك هو ده كلامك جهاد الصبر جهاد أمريكا معه محي from Hanley to the wall أيت تجلس أمريكا سؤالك قبته ده كويت قبته لو محل عربة the waves produced on the rope waves كسوسار أمريكا حرقة transfers و أمريكا وهرير جدبن نعم معه one other type of transfers type سكابد ناي هلا يشيك عكمل ده light waves كعكمل ده أمريكا و light waves كعكمل ده سؤال شا سدحات قبته إلى سجانتوس كاني محاور مركب the rope is shaking up up and down مركب حرق والله حي كوري هوس بروس نحوس صار يا three waves every second every second أما البروس كاستوى سدحر أيو سمينا يا the waves مركب half محيلين wave length ربع أو أحد لعشرة متر هذا هو state the frequency شيك ركاتك of the waves أوليها هيركا ركاتك أوليها واسك عدها هذي every second أوليها 3 waves ركاتك محونا غنى و 3 frequency محونا غنى أمركا و frequency محونا number of cycles per second سواء مئين أي أمركا عدها أمركا سككي واسدح ويفو أوليها ميلس معنى محوية frequency محونا غنى و 3 frequency محونا غنى أمركا مركا سؤال شا و 3 frequency محونا غنى مركا 3 frequency معنى محوية و 3 hertz هل بيقى رعصي و 3 هرتز سؤال أفراد إيكو بكتا كالكوليت the speed of the wave speed of the wave وهي لكرنا هذا هيستنا ما هيستنا frequency هذا الشيغني محونا غيرا و 3 هرتز اوكي محا هروني غيني محو ها wavelength أو لمددا محا هيستا وهال لبعي شان صمان وهال لبعي شان متر محا هيرينا مركا فلسطي هال مركا فلسطي محا مركا أصلوا فنينا مرك على صوابعك رسوله تو 4.5 متر بير سكن أيوة نقارن يا محوها مرك 20 متر أي نقارن سام مرك هذا كلكم هذا speed of the wave أو ما نقارن كرت سؤال شاسي أنت سام مرك محو بعدنا محوها أنت عانكي 2018 قصة قلي أنت عانكي القاضي فهم فورادا فيزيكس chapter 2 وقد ما أنتوا حاجة اتعانقا 2019 اقول حاليا 19 كا يقارئ انا صلى الله تان وهذا صلى الله تان حتى في 19 كا اسمتين كا قارئ سكوميد اه مركا كيا لسوء علي مركيسا مركا 19 كا مرينا وحي لسوء علي مركا صلى الله تاني صلى الله فيري 19 كا محوكية سوء اشتا قال دوكا هاي ويب ترانسفير صلى الله تان يا ساعة هاي انو جي ساحة يتصمين انو جي قوصة حنا مركا هورا صلى الله تان 17 كا يكون سوء اشاني إلا منكا سلا إيه لمن كفيري إيه لمن كمل كم حوها وام هاي ركاتك وصشرحني هيرك بدة هدي هاي حوها سبيتك وياها حوارها إيتي مرت برسكن هربع وياها كونتمتر وهرا وصشرحني سويتيك وجد سؤال شاني يا صح هاي سي يا صح تمين وأول ربع سدح لح هرتس لكن تعانكم حكاية كوي تمنى كيس وإيش كوي تمنات سؤال إيش أبري تمنات إذن وصل قادنا سويتيك وجدت A group of students wanted to measure the amplitude of social honey. So we take a social high. It's a social honey. Yeah, social honey. I'm social honey. Kepta, Mahoaha,
B O A V E X وأملتود كهاي دي بلو سوء علي إذا ناسو شرحاني 15 كلمات 15 حالي قمك السينب يقول لي لسينب تاني سو حيشتدتي هي راديو راديو شدتي تو مقدشو راديو ستيشن بروكاستين وربعين تا راديو مقدشو ايا زينب شدتي موجودة بوامانقو واسديتس يا دبعي أفر هرتس What does the 89.4 hertz tell her about radio wave? Herka radio ha, mahu kadi urgan tahay, mahu kadi urgan tahay. Seti sa lebay afar hertz. Mahu kadi urgan tahay. A, firuqan simya, rakad mia. Mabi, mahu kadi urgan tahay. Ba mia. Sima hawara. Dini, ma ambil itu kotana. Aska ada. Hadi hertz rasan tahay. Aku hakadan itahay. Mahu ha mewujud ha, mahu ha kalian orang rakadka. Ya saha, ya saha. مركز أشا 15 2019 كا جابت أي صحة وآه it is frequency أي صحة okay ولي سؤالي أكون جنا 2019 كا متعان كفن فرادة أي لقى هذي سؤال استقطين استقطين كفير مرك سؤال استميل حد يتعان كاني تدا يا جرام مرك جانتوس كا شو سو عقتوس يا wave traveling across the surface of water دوش بيها أيو مرة يا أيو عقتوس يا مرك جانتوس مرك فير سو سؤال مرك لقى ويدنيا سألش قوات محيطه هل سعو؟ ايه How many complete waves in this wave the mestran are there between X and Y X and Y مثل wave the mestran أول حيس X and Y جانتو ستاك فيري ما أول حيس و 2 waves أول حيس مجدا كيا وقلو تي حصول تي وصالة مركة مركة سألش قابتة ايه جابتة دي محنا غنسا وحنا غنسا complete waves ka waa 2 marka waa laba waves aya dhameystirmaya x iyo y u dhaxeeya su'aasha b maxaa laga rabaa the frequency rakaadka of wave ka hirka waa 5 hertz what does this mean hadii rakaadka uu yahay 5 hertz macnaheedu muxuu yahay macnaheedu muxuu yahay every second can produce 5 waves muxuu ah marka frequency muxuu ahaa number meen oo single kiyo meeqa la kartaa inta sameen hadii 5 hertz uu leeyahay muxuu aha wave kaani macnaheedu loo jeedo muxuu yahay waxa loo jeeda every second can produce 5 waves marka maxaa sameysmay 5 wave ayaa sikki giiba sameys marka ma jeedo waxa qanaysa wa every second can produce muxuu aha 5 waves ayaa sameysmaya isla waxa ku jira taanka 2019 ayaa xalinayna سؤالي جبتر 2 ويف موشن فصل فنفورادا أرضاد الصوماليات سؤالشا سؤالي التومالات تعانك 2019 كم حيشي قيسا حاليها use the following words استعمال أرادة السوصعدة تقبلي سأقول لما استرتو the following sentence جملها السوصعدة وحال غسيني أمريكا وحايواها كاهنتي أبرهاديشي كال غسينيها انفرهيتكا محوها وعصان هوسي ميكروفيس كرير كير هيدروفيس كرير كراديا ألترافوليت محوها محوها ألترافوليت على ميدب كيس حوجي هي عينب كوكل على عينب هوسة على هو عينب سرع الله فيس باللايت كي ها خوارنا وحصل جوسي مرك وهايدر أنصر ديس مرك ما يلعب بنا كوب حنينا أنا قوم بكفيرين إنه أوكي فور كان كوكيت يوزن هالشيء كوا كريرنا وعلى كريا سمان حاس استعمال مرك دعتنا استعمال مرك يقل كرنا ayo waxa galay markaasi waa microwave-is waa marka microwave-is waxa waa cooking-ka ayaa soo sheegay samayay marka u laabato ilmada ismiga tranku u laabo waa cooking waa marka marka ay maxa galayo electron aroo maxa galayo microwave-is galayo soo shubi thermometer-iska waxaan qaan thermometer scale-ka lagu cabiraa oo lagu qaata physics-ka oo ah le maxa waa mercury-ga la taato 6 cm mercury inta uu leeyahay waa vacuum-ka Troxley ayaa soo saaray thermometer-ka kan detect-i waxa lagu ogaadaa يا الاستعمال أمريكا ترى ما بتركنا معكوا ويا كرنا حكوا وينا إنفراريد وعسان هوسة أمريكا ترى ما بتركنا ديتكتي محجلا أمريكا جميشة إنفراريد أي جلا أمريكا ويفسكا أي جلا يا قيادة السيم أمريكا فيري سيم على يربا فوتوغرافيسكا سبرة تيكن قادة أردن الكاميرا لو قادة يوسف حا استعمال كرنا سبرة أمريكا لو قادة كاميرا ده محلو استعمالها أمريكا فيرنا محجلا أنا مشاني وفيسيبل لايت سبت الكاميرا حواي راح حلو أركواي مركب قبل تسيم حقلها فوتوغرافيس تيكن ويتأردون الكاميرا يوز مع هنا
حد لها يمحوها فيسيبال لايت أي قلها إذا سؤال شان 19 كا قيبت دي اسكين مقارك كنسر معنا كل عاي مقارك كل عاي كنسر كان بي كوزيت محاسبه مع السمعين باي ألترافويلية السمعين أمريكا ما حقيقة أمريكا ألترافويلية ملك السؤال شان محاكم بيحني قيبت قود بس 19 كا وفروت كان كروكي محالا يوز محا السمعين ميكروفيسة قلنا مشاس ترمومترس كان إذن محاكم بيحنينا محاكم بيحنينا محوها infrared ku buuxineena si photographs ka taken with the ordinary camera idin waxa ku buuxney waxa ku buuxney muxuu ah visible light ugu dambeyntii skin cancer can be caused by waxa ku buuxney muxuu ah ultra violet ayaa ku buuxney okay intaasii waxaan ugu dhamaaday chapterkeena chapter 2 wave motion ah kaasoo uga hadalnay maanta concept of the object wolf motion ka kaasoo uga hadalnay problemiska solve gareynay sidoo kale waxa ka hadalnay imtixaankii la qaaday form 4-ada dugsi sare laga bilaabo 2019-ki 2018-ki iyo 2017-ki intaas markaa waxa ku soo gabagabeynaya barnaamijkeena chapter-kaani anigu ah magaciiga Shiree Maxamed Ibrahim arda Soomaalida markaa waxa ku talinayna in waa maadada terminology-ga Soomaaliga la raadiyo buugta Soomaaliga way yaalan maadiga saxayaal amarka in aan hayso terminology-geeda maadaama luqadeen hooy ay tahay in la raadiyo ku taqaan buu maadada waxa terminology-ga Soomaali marka in lagu dadaalo insha Allah marka kulanti kale oo wanaagsan oo khair insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jaamacadu waxay ku heysa 19 kulliyadood iyo barnaamijka daraasadka sare kulliyada caafimaadka medicine kulliyada engineering-ka oo ka kooban architecture, civil engineering iyo electric and electronic engineering. Kulliyada culuumta caafimaadka oo ka kooban medical laboratory science, public health, microbiology, midwifery, general nursing, clinical officer iyo nutrition. Kulliyada beeraha agriculture oo ka kooban animal production, crop production iyo agricultural engineering. Kulliyada xanaanada xoolaha veterinary oo ay hoos imaanayso veterinary and medicine kulliyada computerka iyo macluumaadka tiknoolajiyada oo ka kooban computer science information technology IT iyo enterprise networking kulliyada dhaqaalaha iyo culuumta maamulka oo ka kooban marketing business administration finance and banking project management economics accounting iyo statistics kulliyada siyaasadda iyo maamulka guud oo ka kooban political science public administration iyo international relations kulliyada sharciiga iyo qaanuunka oo ka kooban sharia law law oo ku baxaya luqadda ingiriiska iyo sharia kulliyada waxbarashada oo ka kooban geography and history islamic studies arabic language social science math and physics biology and chemistry chemistry and biology iyo physics and math kulliyada aadaabta iyo culuumta insaaniga oo ka kooban social work geographic information system history and civilization english language and literature arabic language and literature journalism and information iyo geography wixii faahfaahin inta dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarka 0825185188 ebereber 0825186977 ama ebereber 0825187744 email info@mu.edu.so ama website ka jaamacada www.mu.edu.so